xisbiga kulmiya ayaa maanta taageerayaal kala duwan ku soo dhaweeyay magaalada Hargeysa. Taageerayaal badan oo ka soo jeeda degmada Saylabari iyo degmada 23 Mayo ee koonfurta Hargeysa ayaa hotel Crown ee magaalada Hargeysa loogu qabtay xaflad soo dhaweyn ah oo si ballaaran loo soo agaasimay. Waxaana ay taageerayaashan tilmaameen in ay codkooda isla barbar taagi doonaan doomiyaha xisbiga kulmiya ahna musharaxa jagada madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo ay tilmaameen in uu u qalmo shanta sano ee soo socda hoggaaminta dalka. Xubno ka mid ah taageerayaasha halkaasii lagu soo dhaweeyay ayaa sheegay murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ballan qaaday inuu fuli doono waddadii uu hore u jeexay madaxweynaha waddanka ee talada haya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siina iyo isagoo hubinta iyo xoog isugu geyn doona dhalinyaradii haweenka oo ah laf dhabarta jamhuuriyadda Soomaaliland. Xisbiga kulmiya xubnaha mucaaradka ah ee fadhiidkii waxay ku canaantaan oo yidhaahdaan waa xisbi qabiil. Kulmiya xisbi qabiil maaha, waa xisbi qaran oo ay ka soo wada jeedaan Soomaaliland intay ka kooban tahay oo dhan. Laga tago mujaahidnimada iyo xisbiga kulmiya ka tirsanahay waxaan ka soo jeedaa deegaanka Oodweyne, waxaan ahaa aasaasayaashii xisbiga wadani. Waxaan runtii arkayaa dad ku lug ahaa meeshii aan ka soo digarabanay ee waqtiga dheer iyo tacabka faraha badan nagii khasaaroobay. Waxaan isleeyahay maanta waxay yeesheen xisbigii guusha, xisbigii horumarka qaranka. Guddoomiyaha xisbiga wadani isaga wuxuu afkiisa ka yimid waxaa ka dambeeyey dilkaan ninka xisbiga kulmiye iyo madax kulmiye oo hoos joogta. Maanta ayaan faanaya oo Muuse u faanaya oo iska celinaya, waxaana faankayga aanu ku kala badinaynaa aniga iyo Muuse faanka aanu ku kala tegaynaa. Wuxuu ku beegan yahay maalinta codka la bixinayo ayuu ku beegan yahay. Waan soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantiin. Gabagabadiina xafladda waxaa soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo soo dhaweeyey taageerayaasha ku soo biiray xisbiga maanta. Farxada horta waa ninkii gardaadiyey ee tuulka igu qaaday ee reerka igula soo wareega markaa dhashay. Xaji Cabdi iyaba waa taariikh cajaa'ib ah. Maantana aanu murashaxa ayuu gardaadinaya ilaahay wacmarkiisa dhiiyey. Amar waagteena masiibadii ka dhacday waa ka damqanaynaa. Waa dad muslina, waa dad Soomaaliyeed oo harsoomay. 300 qof oo marguna wada dhintay waa masiibo adduun. Ilaahay iyagana ha ka badbaadiyo. Waa garab galay inagana ilaahay inoo keeno. Ilaahay baa ka magan galay dhibaato intaa leh. Daayarta aan aqoon dhibaatadiina soo maray waxaan u sheegayaa nabaddu qiimaha ay leedahay. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada galmaantood inay nabadgelyo ilaaliyaan. Cabdi Xuseen Jaamac, Star TV, magaalada Hargeysa.